بسم الله الرحمن الرحيم waxaan rabaa macluumaad kooban inaan idinla wadaago presentationkan waa dheer yahay waxaan rabaa markii inaan aad u boobsiyo wuxuu ku saabsan yahay ardayda fasalka lixaad soo gelay iyo qaabkii technology-ga u isticmaali lahaayeen dadkan meesha ka muuqda ee u jeedaan waa dadka mas-uuliyiinta ah ee maaragtay qaybta technology-ga qaabilsan Michael Walker waa dugsiga sare iyo maaragtay iyo dugsiga dhexe Jack Salaski waxa weeye macnaha macalimiinta iyo qaabkii technology-ga ayuu iyagana isna la shaqeeyaa Steve Budner waa ninka mas-uulka ka weeye qaybta technology-ga dhan ee degmada qaybtan aad u jeedaan waa sawir kooban oo tusisa qaabka loo isticmaalayo technology-ga qaybtan kale aad u jeedaan waxay ka shakeynaysaa saddex qaybood oo qaabab oo hababka loo isticmaalo technology-ga qaybta koowaad waa explore ilmuhu markii ay website-kii galaan inay yaqaaniin website-ka sida loo isticmaalo tusaale ahaan Schoology oo kale qaybtan aad u jeedaan waa engage macnaha ardaydu inay computer-ka iyagoo isticmaalaya casharro ka wada shaqeyn karaan qaybtan aad u jeedaan waa express in macnaha ardaydu ay fikirkooda gudbin karaan oo cajaladii intay iska duubaan wax ay iskuulkii ay kala qayb qaadan karaan marka waa waxyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo weeye technology-ga qaybtan kale aad u jeedaan waa xirfadaha kale ardaydu ka baran karaan technology-ga sida inay taybka iyo qaabka wax loo garaaco bartaan qaabka micnaha nidaamkooda loo ilaaliyo ay bartaan qaab waa macluumaadka kale ay ka baran karaan technology-ga iyo sidii xumaatada technology-ga isaga difaaci lahaayeen qaybtan waa qaybaha ugu muhiimsan ee aaladka ah ama apps-ka loo yaqaano ee dugsiyada idhayna ay isticmaalaan siiso waad wada taqaaniin caruurta elementary-ga ayaa isticmaasha Schoology waxaa isticmaalaa macalimiinta dugsiga sare iyo dugsiga dhexe matalan ayaa casharada kusoo dhejiya Infinite Campus waa macluumaadka guud ee maaragtay ardada grade-kooda iyo gaadiidkii iyo cuntadii iyo wixii la xiriira lagu soo dhejiyo sawirkan wuxuu na tusinayaa waxyaabaha iskuulka loo isticmaali waa computer-ka waxaan la ogoleyn in loo isticmaalo telefoon caruurta ayna telefoon galaaska ku dhex isticmaalin qaybtanna waa qayb la xiriirta micnaha waxyaabaha laga doonayo ardada dugsiga sare iyo qaabka ay u isticmaalayaan technology-ga qaybtan waa policy-ga guud ama maaragtay sharciyada guud ee qaabka technology-ga loo isticmaalayo matalan inuu ilmihii sawir xun una fiirsanin inuusan wax xun kusoo qorin inuusan website xun gelin haddii arrimahaasi dhacaan dhib ayaa ka iman kara marka in waxaas iska fahmo qaybtan waa qaabka ardadu macalimiintu ay u isticmaalayaan ayadana technology-ga inay isweydiiyaan matalan casharkan ma u baahanahay inaan computer isticmaalo ardaygu hadduu computer-ka si xun u isticmaalo maxaa samayn karaa qaybtan waxay ku saabsan tahay waa macluumaad guud oo book ku saabsan weeye ka hadlaya waalidku qaabkii ay macnaha ay u fahmi lahaayeen ama ay ardadooda uga caawin lahaayeen isticmaalka technology-ga qaybtan sidoo kale waxay ku saabsan tahay waa macluumaad kooban oo waalidka iyo ardayda gurigooda inuu yeesho nidaam iyo technology-ga loo isticmaalo qaybtan kale waxay ku saabsan tahay matalan waxaa jira macluumaad kaa kala reebi kara waxyaabaha xunxun ee internet-ka lagu soo qoro marka waa macluumaad dheeraada oo arrintan la xiriira weyn qaybtan waxay ku saabsan tahay haddaad u baahato macluumaad dheeraada oo la xiriira technology-gii ama waxbarashadii ardayda inaad lifaaqyada meesha ku qoran aad geli kartid qaybtana waxay ku saabsan tahay ardayda inay u isticmaalaan computer-kooda sidii loogu talagalay ee waxbarashada matalan inay webpage-ka hore kusoo dhejistaan markaas kadib inay maaragtay computer-koodii oo jaajgaraysan iskuulka la yimaadaan oo baytarigii buuxo in ay casharadii loogu talagalay ay ku sameeyaan qaybtan waxa weeyaan ardayda computer-ka uu ka helaya iskuulka ama iskuulka uu computer-ka siinaya waa inay form saxiixaan la xiriira micnaha heshiis ah computer-kaas inay mas-uul ka yihiin ayagu qaybtan waxay ku saabsan tahay haddii matalan computer-kii wax soo gaaro qaabkii hagaajintiisa iyo lacagaha la iska doonaayo haddii ay dhacaan in lacag loo baahdo marka qaybtan waxay ku saabsan tahay markii foomka la buuxiyo aad buuxinaysid ka hor intaadan computer-ka aadan qaadanin kuwiis yar ama imtixaan yarba qaadan doontaa qaybtan waa aaladkii aan soo maray ee ugu habboonaa Schoology-ga iyo maaragtay Infinite Campus-ka wixii la xiriira degmada ayaa tababar bixinaysa bisha August ee hadda lagu jiro aakhirkeeda insha Allah wax su'aalo ah haddii aad qabtaan oo maaragtay arrinta ku saabsan waxaad la xiriiri kartaan nimankii hadda aan soo maray iyo taleefanadan iyo lifaaqyadan meesha ku qoran oo macluumaadkoodii yahay qaybtan hadda ugu dambeysa waa Schoology-ga iyo qaabka loo isticmaalo ee waalidku isticmaali karo waxaan idiin rajaynayaa khayr waan boobsiiyey laakiin waxaan rajaynayaa wixii su'aalaha qabtaan inaad la soo xiriirtaan cidda mas-uulka ka ah haddii alla idmo qaybta technology-ga waad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh